asalaam ullaahi calaykum kulanti wanaagsan khiyaarteena kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo iyo weliba markaasi falangeynta kulankii ugu horeeya horyaalka waddankaasi ingiriiska rasmiyeen caawa waxaa la baasay islamarkaana lix iyo tobanka bisha augoost ee ku beegneyd habeenkii loo madalsanaa islamarkaana loo ballansanaa in si rasmiya loo baaso oo loo furo horyaalka wadankaasi ingiriiska nadiga kubadda cagta manchester united ayuu nasiib ku noqday in ay furto islamarkaana markeedii sadeedaad ama xilaaleedkeedii sadeedaad ayaynu ku furaneysaa garoonkeeda old travod waana habeen kale oo taariikhda geli doonta islamarkaana ma jiro taageera ka tirsan manchester united ooaan ku faraxsaneyn guusha manchester united waqti cushaaqda mucaaradka iyagu ay lahaayeen zagrse numberkii koob iyo tobanaad ayaa loo xira uu ka tegay masiibadii marcial kaasoo isagu masiibadiisa kusoo wareegi doonto laakiin ninkan kulankiisii ugu horreeya keydka uu kasoo kaca ayuu isagu cushaaqda ka farxadgelinayaa bal farxad dhaaftay farxad sababtoo ah isaga saddexdii dhibcood uu keenay ayaa markaa kooxdu ay qaadanaysa a ku guulaysanaysaa sababtoo waa goolka keliya garoonka ka dhashay islamarkaana uu isagu dhaliyey iyo waliba kan guuleeyay kooxdu kuwii la bedelay kuwii ciyaaray kuwii kaydkay islamarkaana garoonkaba cagtaan soo dhigin dhammaantood waxay ku faraxsanaayeen bandhigan iyo waliba sida kooxda kubadda cagta ee markaasi manchester unite u guulaysatay hambalyo ayaan leenahay habeen cajiiba ayaanu daawanay islamarkaana kooxda kubadda cagta manchester united way ciyaartay laakiin waxaa jiray kulamo kale oo iyaguna la ciyaaray guul weyn oo aan ka sheekayn doono o an falanqeyn doono qeybtii hore qeybtii dambe kooxda kubadda cagta manchester united siday kale ahayd guud ahaan kulanku io waliba waxau ubaahnaa waxyaabihii ka dhacay garoonka gudihiisa iyo waliba umura kale haddii aanu ku bilowni waxaa jiray kulamo dhowro horyaalo kale oo laga ciyaaray tusaale markaad aragtid waxaa jiray jarmalka oo markaasi koobka markaasi dv b ama marka koobka jarmalka wareegiisa si si kowaad kouad bayer ayaa ku adkaatay afar gool xeebaha cajiibka waxaa kamid a wiilkii ah olze oo isagu soo galay islamarkaana asisti sameeyey habeen taariikha islamarkaana lagu xusi doono ayayna unoqoneysaa marka la ego wiilkan ka tegay ingiriiska islamarkaana doortay bundusligaha jarmalka ima haddii aanu aadno ligwanka isaguna waxaa loo baasay sida premier league oo kale kooxda lahover iyo waliba kooxda kubadda cagta ee b s g ayaa wada ciyaaray kulan xiisa badan guriga lahover ayaana lagu ciyaarayay kooxdan oo sanado badan ku dhibaatoota heerarka hoose ee horyaalka dalkaasi ayaa usoo dallaacday heerka koowaad ee la liaga islamarkaana ciyaaraysa waxaadna arkeysaan iyagu in xidiga leikeng uu isago goolka koowaad uu dhaliyay gongalo ramos eena caawinta lahaa laakiin waa laga berbereeyay loris ayaa ka berbereeyay si natiijada ay u noqoto gool iyo gool laakiin gool kale ayaa vire markaa ka diiday laba gool iyo gool bay noqon lahayd cusmaan dambele oo gool dhaliyey ayaad arkeyseen sidoo kale barkool ayaa dhaliyay laakiin labada goolba waxaa caawiyay john naves isagoo markaas arkaysid kulankiisii ugu horeeyey ayuu isagu ahaa yacnii in kulankaagii ugu horeeyey aad soo gashid weliba xitaa sidaas aad u cdareyso waxu ku tusinaysaa bal sidaas a tahay qeybtii hore kursiga keydka u isagoo ku jiray waliba bedel ayuu so kusoo galay markana faransiiska ilaa iyo waxaan isu dhaafi doonaa wadankaasi ingiriiska marka la ego kooxda kubada cagta manchester united ayaa guulweyn ku furatay guushan ayaa waxweyn ka tari doonta horyaalka ingiriiska iyo waliba u tartamadiisa halka ugu sareeya manchester united kulanka fulham wuxuu ahaa mid dhadhan gaara lahaa cushaaqda mucaarad iyo muxaafid waa la daawanayay waana loo fadhiyey sababtuona wax kala maahayn maxaa yeelay waxauu ahaa furitaanka oryaalka aad buuna muhiim uu ahaa markaasi waxaa la eegayay saxiixyada isbeddelka kooxday samaysay qaabka diyaargadooda xiereedka uu isagu ahaa iyo garoonka siday uga turjumi doonaa marka la ego macalintaan ag waqti horeba isago go-aan buu gaaray wuxuuna soo xushay xidigo dhowra onano goosha lexandr martinez io weliba xidiga hari maguiro iyagu labada centerbagisa dalod oo isagu markaa bidixda ah nusayr mazarawina ka markaa raidberg ama markaa midigta waxaad arkayseen ninkii ahaa uh, cazamero oo isagu caawo wacdareeyey islamarkaana cajiib ahaa weliba isaga iyo coby mino waxay ahaen labada xidige qaddaxe marcos rushwors xidiga markaa bidixda mount waxaad arkaysaa dhinaca markaas wariyahan gadaashiisa dialana waxaad arkeysaa isagu isa in uu isagu dhanka midigta joogay bruno fernandesna weerar yacnii kooxdu lamaysan soo gelin weeryahan toosa oo garoonka gudihiisa ku jira dhammaantood kooxdu waxay ciyaarayeen xidigo qad dhexey ee garba ah islamarkaana weeryahanka waxaa ahaa xiddiga bruno fernandes isagu ciyaarayay weeryahan aan markaasi ahayn mid sugan isla markaana dhaqdhaqaaqayay markaa si lamid afar labo saddex albay kusoo galeen kooxda kubadda cagta ee fullham daqiiqadihii ugu horreeyey markaad aragteyd waxaad arkeysaa kooxda kubadda cagta manchester unite waa laga fiina gaar ahaan tobankii daqiiqa ugu horreeyay united waxay awoodi weysay falsafadeeda garoonka inay markaas iyadu ku dabaqdo tobankaasi daqiiqo cagsiga kooxda kubadda cagta fulam oo iyagu cajiib ahaa waxaad aragteen in si wanaagsan kubadda ay usoo dhisayeen islamarkaana tadriijiyo min difaacila iyo weerar iyagu ay keenayeen weliba halka ugu sareysa iyaguay keenayeen sidoo kale kooxdu waxay ku guuleysatay in qatar ay ku abuurto markaasi kooxda kubada cagtamachest unted tusaale daqiiqadii lixaad waxaad arkaysaa xidiga garabka midigtaa ee lagu magacaabo wiilka la yidhaahdo adama trowre inuu ka dhigtay laba xidigoo manchester united a gaar ahaan cazamero kadibna waxaad arkeysa lexandro martinez oo layiri isoo qabo kadibna kubaddaas gudaha ay soo gashay laakiin la badbaadiye markaasi mar kale waxaad arkeysa kubad control attak inta lasoo qaatay islamarkaana goosha kooxda kubadda cagta a ee fulam iyadoo joogta fursaday sameysa manchester united rar united na ay u doodayaan in kubaddaas ay tahay mid markaasi la dilay aada xiddiga amaa diyaalo ama cimaad la yidhaahdo isla markaana dhulka ku dhacay rigoorada dhexdeeda ah lana dalbanayeen golkulaad laakiin contratagaasi onaana haddii uusan ahaan weydhalaneyd ama isagaa badbaadiyey saaruukh ayayn ahayd kubaddaasi lagu tuuray dabcan intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen xidigaha kacod tit ayaana tuuray kubadaasi xiddiga numbarka labaad keny tit intaa wixii ka dambeeye manchester united toban daqiiqa ayay ku qaatay ciyaarta inay soo gasho markii ugu horreysay waxyaabaha manchester united aniga aan ku ammaanay waa hal arrin ko waxay sameeyeen inay bresin sameeyaan inay cadaadiyaan kooxda kubadda cagtahay fulam goosha kooxda kubadda cagtahay fulam waxaad arkeysaa bruno fernandes mount rashford iyo diyaalo ayaad arkeysaa markaasi in ay bresin ka qeyb qaadanayeenxidigaa cobi mino iyo waliba xidiga kale kazamerana waxay ahaayeen markaas kuwa kusoo dhowaa waxaad aragteen kooxda kubadda cacta united oo si wanaagsan iyago bildhaab u samaynaya cadaadinaya bresinkana maanta inaba caadi ma ahayn manchester united waxaan arkayy markii ugu horeysay iyaga oo markaa si wanaagsan kubad usoo dhisaya weliba markii ugu horreysay iyagoo si qurux badan usameynaya breson ama cadaadis markaa si koxda kale u dhibaateeyaan intaa wixii ka dambee manchester unit waxay samaysay fursado bil jumla ah waxaan kaa xusinkr xusuusin karayaa kubadii bruno fernandez isag afka hore gudaha goosha boxa isagu ka dhexelay islamarkaana golayaha u ku shuuday laakiin kubaddaasi la badbaadiyey mar kale ayay markaasi kubad kale soo noqoneysa oo garabka lakin isa bruno ayaa dhexdeed looga bixiyey eesa markaana gool ayuu ka badbaaday berna lon lena haddii uusan ahaan lahayn qeybtii hore koocda kubadda cagti maches unite waxay ku bixi lahayd soddonkaa daqiiqo iyagu si wanaagsane u ciyaareen saddex gool kuwana gool bay la imaan lahayn oo ciyaartu saddex gool iyo gool inakusoodha inay qeybtii hore kusoo dhamaatobay ahayd laakiin ma aysan dhicin qaybtii hore markii nasiinada la aaday waa lasoo laabtay united swsidedi ayay usii ciyaaraysay waxay sameeyeen markaan kubaddu inay haystaan ciyaarta wareejiyaan ay markaasi iyagu boqolkiiba konton iyo shan iyago kubaddu markaa milkinayeen waxaad aragteen in expecti gooleskoodu uu yaab lahaa waxaad arkeysaa manchester united markaan kuleeya fursado badan bay abuureen haddaan kuu sheega ka wardran expecti gooliska ama markaasi goolashii laga filan karayay fursadihii ay abuureen inay ku dhawaadeen saddex two point fifty one ayay gaarayeen markii ugu horreysay m muddo dheer kadib manchester united ayaad arkaysaa markaassi qurux badan ay usameeyeen sidoo kale afar iyo toban shuud bay tuureen iyagoona sidoo kale

ingriis iyo ereyo kaleo lamida a mushkilada wenmanchetert ladegi doonta hadaana hada wax laga qaban intaa wii ka dambeeye manchester united waxaa yimid badelkii la wada sugayay zary iyo weliba markaas garnaajo e lasoo geliyey si ciyaarta marahamrwramcerted oo si quruaauaaliy goolkan u isagu dhaliy ma aha mid xoogu yimid ubadwa mi mrtmi qybtii or dedeglaahitduraa way sameeyeen cadaadiskuna markii ugu horreysa wanaagsanaa cajiib bayna ahaayeen kubad control taaga isagu bruno soo dafay ay-aad arkeysaa in loo tuuray dhexda isaga ayaa qaatay oo isaga u dhiibtay markaas xidiga ka horreeyay manchester united gaarnahaan garnaajo kubadda milkiyey kadibna usoo dhigay weliba sida u isagu ugu taabtay si cag furan caqliyan bay ahayd kubaddan caqliga buu ka ciyaaray eema uusan ka ciyaarin xoogiisa iyo murqo iyo shuud iyo swal ma ahayn manchester united markaa hambalian leenahay guushii ugu horreysa bay iyago gaarayaan islamarkaana cajiib bay ahaayeen ambelybel baan dhici kareena zacrs kulankiisa ugu horreeyey ayuu isagu dhalinayaama united saddex premier league ayaa markaas iyadu ad arkaysaa in xidigo uh, gool u dhalina waliba wiilkaasi waa cajiib weliba joks wuxuu uh, noqonayaa laacabkii afraad ee hollandesa ee manchester united brimidleg kulankiisa ugu horrey u dhaliya tan iyo markaasi xidiga uh, vaniste roy padner iyo donny vandi beg ninkana taarikh buu isagu dhigayaa weliba ninka waa cajiib sidoo kale manchester united caa waxyaaba badan baa markaasi laga bartay oo taariikhiyana rekora a weliba firi united inay guuleysato kulankeeda furitaanka bremier leagua waxay noqoneysaa kooxda keliya ugu badan laba iyo labaatan kulan ayey sidaas ku gaarayaan markaasi hambalo jhelseaaaanbhat toa arsenal l an iyo toban manchester city marka kuwan taarikh bay dhigeen caawa humbalio aan leenahay habeen wacan bay qaadanayaan ambelivball caawa lagama sheekeyn karo manchester united waxay sameysay habeen kale oo taariikhiya manchester united ambelivbl humbalio an leenahay waliba kulankan waa habeen la xusi doono kulankoodi ugu horreeyey zagrs caawo waxaad hesheen weeryahan aan waxba laga sheegi karin laacab cajiiba soconaya dhaqaaqaya soo noqonaya qadka dhexe imanaya bildi abka saaxiibadiisa ma dhismaha kubadda ku caawinaya isaga ayaa qaatay kubada bartamaha goosha garoonka qaatay weliba afka hore goosha u dhawada markaa dhiibtay boos qaatay yacni wuxuu usoconaya isagoo bilaa kubada ayuu soconaya taasoo kuusinasa aqrintiisa markaas waa loosoo dhigay si qurux badan ayaa ugu baasay hambali an leenahay ambliv bal markaasi sii sheer garee saxbanda wadaaga salaam